dad hadduu didana ma soo noqdo. Xoolaha marka ay didaan la soo celiyaay, laakiinse dadku haddii ay didaan ma soo noqdaan, ama kaadhiibso ama haybsan. Waxaan leeyahay ragga, war barnaamijkaad wadaani waa warqad la akhrisay, kulmiye waa warqad la akhrisay. Warqad haddii la akhrisana ninna hoosta kuma haysto. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa inanka Hargeysa ka yimiday ee ficiina ah ee markaad codkiina u diideen uu quuska gaadhay inuu damiirkiina baayaco oo uu $20 siista doonaya ee halkaa isagu ku soo tala galay, kaa waxaan leeyahay waa u nacasnimo. Rag ganacsata ah oo iyaga laftooda hawshaa kala shaqaynaya oo reer Buurama, waxaan leeyahay war codka gobolkiina ha yareynina, codka gobolkiina ha yareyniya. Dhallinyarada aad baayacaysaan $20 kaarka ku baayacaysaanna waxaan leeyahay war dhallinyaradu maanta waxaa kuma soo noqonayso. Waxay daba yaacayaan masiirkoogii oo bac lagu sido oo degta ay ku sitaan dad aan iyaga heru ahayn ay degta ku sitaan bay daba yaacayaan. Waana ayaan darro in halkaa xisbigii ku dambeeyo. Waxaan mar labaad u sheegayaa oo aan mar saddexaad u sheegayaa dhallinyarada gobollada Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ragga damiirkiina baayacaya waa rag idinla mid ah, waa rag 7 sano wax idiin qaban waayey, waa rag ballanqaadkoogii furay, waa rag wacad qabayaala, waa rag abaalaawayaala. Markii dadku ka soo jeesteenna inay $20 doolar ku baayacaan, waa haddii ay idinka helaan iyo nasiibkiin.